kusoo dhowaada barnaamijkeenna dhacdooyinka caalamka maanta barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey weerarkii ballaarnaa ee ururka xesbullah uu ku qaaday isra'el khasaarihii ka dhashay iyo saameynta weerarkaasi uu geystay qaar ka mid a diyaaradaha waaweyn ay tegi jiray magaalada caasimadda isra'el oo maanta baajiyey duulimaadyadii ay halkaasi ku tegi lahaayeen madaxa sirdoonka israa'ilna wuxu ku wajahan yahay magaalada kaahira ee caasimadda waddanka masar halkaasi waxaa uu kula sii kulmi doonaa madaxda sirdoonka masar qatar iyo sidoo kale maraykanka qodobada kale ee barnaamijkeenna aada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda waddanka masar oo digniin adag u dirtay maraykanka iyo israel waxay uga digeysaa in weerar ay ku qaadaan xisbullah xisbullah waxaa la soo saaray tirada rasmiga ah ee hubka iyo gantaalada ay kooxdan ay haysato kooxda ka taageerta ama waddanka taageera iyo cabsida israa'iil iyo maraykanka arrintaas ay ka muujinayaan dhinaca yukrein iyo ruushkana waxaanu eegi doonaa baarlamanka wadanka yukrein oo maanta ansixiyey sharci ka nixiyey dowladda ruushka iyona barnaamijkeenna ayaanu ku falanqayn doonaa bal marka hore aynu ku bilowno wararka waaweyn ee maanta ka soo baxaya bariga dhexe gaar ahaan wadanka lubnaan ururka xesbullah ee fadhigiisu uu yahay lubnaan ayaa saaka seddex boqol iyo labaatan gentaal waxa ay ku tuureen dhinaca iyo israa'el waxa ay weerareen ama ay taargadgaraysteen ilaa kow iyo toban ka mid a saldhigyada muhiimka ah ee ciidanka israa'el ay ku leeyihiin xuduudda u dhow wadanka lubnaan kooxdan ayaa sidoo kale waxa ay beegsadeen nidaamka difaaca hawada ee isra'el ee yaalla meel u dhow xuduudda waddanka lubnaan iyo israa'el ay wadaagaan haddaba saameyn xooggan ayaa weerarkii ballaarnaa ee saaka uu ku yeeshay guud ahaan amniga israa'el iyo xitaa diyaaradihii tegi jiray isra-el warbaahinta gudaha waddanka israil maanta waxay wariyeen in shirkadaha waaweyn ee diyaaradaha sida air faransa itixaad airlines iyo lix iyo toban kale oo diyaaradood oo tegi jiray duulimaadyo maalinla ah magalaa magaalooyinka waaweyn ee israel ayaa maanta waxay baajiyeen duulimaadyadii ay halkaasi ku tegi lahaayeen waxay arrintaasi sabab ay uga dhigayaan in amniga ay halis uu yahay isla markaana doqeymaha iyo diyaaradahan een duuliyaha lahayn ee ururkan xesbullah laga yaabo inay e beegsadaan si diyaaradaha wa waaweyn ee halkaasi jooga dhinaca kale militariga waddanka israel ayaa maanta waxa uu hayraad uu ku soo rogay dadka rayidka ah ee ku nool waqooyiga isra'el iyo buuraha goland taliska militariga israel sidoo kale waxa ay xireen xuduudda u dhow waddanka lubnaan xeebaha ku yaalla waxa ayna xadideen isu imaatinka dadka waxay sheegeen soddon qof wax ka badan inaysan hal goob aysan isugu imaan karin xitaa howlihii waxbarashada iyo goobaha kale ee shaqada ayaa awoodoodii la dhimay oo la xiray waxaana cabsi xoogan laga muujinayaa in ururkan xisbullah weerarkii ka ballaarnaa uu soo qaado maalmahaa soo aadan dhinaca kale madaxa sirdoonka ee muusada ee dalka israel david barney ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada kaahira ee caasimadda waddanka masar waxa uu halkaasi kula kulmi doonaa madaxda sirdoonka ee masar qatar iyo maraykanka waxaa laga wada hadli doonaa arrimaha ku saabsan xabajoojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga kooxda wax iskacaabinta ee reer falastiin maalintii shalay oo sabti ahayd ayaa xamaas wafdigiisu waxa uu soo gaaray magaalada kaahira waxaana madaxda sirdoonka ay wada hadli doonaan ka hor shirweynaha looga hadli doono isdhaafsiga maxaabiista xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka iyo madaxweyne biden iyo musharaxa xisbiga biden ayaa waxa ay ku dadaalayaan in ka hor doorashada maraykanka ay xabadjoojin iyo maxaabiis isdhaafsi ay u dhigaan labada dhinac ee ku hardamaya bariga dhexe maantana banaanbaxyo waaweyn ayaa saaka waxay aya -sa ka dhaceen caasimadda isra'il iyo magaalooyinka waaweyn waxa ay shacabka ay cadaadi saarayaan ra-iisul wasaaraha waddanka israel benjamin netanyahu in uusan wax shuruud ah ku xirin xabad joojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga dhinac kale haddii aynu masr aynu eegno madaxweynaha waddanka masar cabdulfatax al siisi ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha dalka maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha israil uu kala hadlay in furan kale oo dagaal aan laga furin waddanka lubnaan wasaaradda arimaha dibadda ee wadanka maser ayaa bayaan ay maanta soo saartay waxay ka digtay in israil ay weerarto xisbullah islamarkaana halkaasi dagaal kale uu ka qarxo waxaana dagaalkaasi ay sheegaysaa e masar in uu saameyn doono guud ahaan ee amniga gobolka dhinaca kalena ururka xisbullah ee waddanka lubnaan ayaa waxaa lasoo saaray in uu haysto boqol iyo konton kun oo gantaalo ah sida uu xaqiijiyey buugga xaqiiqda adduunka ee hay-adda sirdoonka maraykanka ee c i e da la yiraahdo waxaa xitaa buuggan uu sheegay in hubkan gacanta ugu jira ururkan xisbullah uu gaari karo dhammaan deegaanada isra'el waxaa la leeyahay hubkan faraha badan ee ururkan uu haysto waxaa ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwa taangiyada iyo xitaa gantaalada lidka diyaaradaha iyo gantaalada lidka maraakiibta taageeraha ugu weyn ee ururkan xisbullah waxaa la leeyahay waa iraan qaar badan oo ka mid ah hubka ururkan gacanta ugu jira waxaa laga helay maadooyinka hubka ay hastaan wadamada iiraan ruushka iyo shiinaha hogaamiyaha ururkan xisbullah sayid xasan nasrullah ayaa sanadkii labada kun iyo kob yoabatanki waxa uu sheegay in kooxdoodu ay leeyihiin boqol kun oo dagaalyahano ah laakiin buugga xaqiiqooyinka adduunka ee hay-adda sirdoonka mareykanka ee c i e ayaa waxa uu ku qiyaasay sanadkii labada kun iyo ababaatankii in ururkan xisbullah uu leeyahay afartan iyo shan kun oo dagaalyahano actif a oo furmaha dagaalka ay u diri karaan dhinaca kale ururka xamaas ee fadhigiisu uu yahay magaalada kaza ee dhulka reer falastiin ayaa war qoraal ah wuxuu kasoo saaray weerarkii ballaarnaa ee saaka ururka xisbullah uo ku qaaday gudaha israeil waxaan bogaadineynaa bay yiraahdeen oo aan hambalyeyneynaa jawaabta tayada leh iyo midda weyn ee saaka ay fuliyeen dagaal yahanada xisbullah oo ka dhanka ahaa bartilmaameedyo muhiim ah iyo kuwo istraatiiji ah oo ku yaalla gudaha sahyuuniyadda taas oo jawaab u ahayd dembigii lagu dilay hogaamiyihii weynaa ee sayid fuaad shukur iyo dembiyada kale ee gardarada ah siday hadalkuu yiraahdeen ay marinka khaza iyo lubnaan ee israa'iil ka wadaan ururkan xamaas ayaa warkii ay soo saareen waxay ku nuxnuxsadeen in jawaabtan xooggaleh ee laga soo saaray ay tahay dharbaaxo ku wajahan xukuumadda ee fashilantay bay yidhaahdeen ee isra-el waxay sheegayaan in dhankoodana ay sii wadi doonaan laakiin ma aysan ka hadlin arrimaha ku saabsan wada hadallada magaalada kaahira dhinacyadan uga furmaya saacadaha soo aadan ugu dambeyntii haddii aynu ukrein iyo ruushkana aynu eegno colaadimir selaniski madaxweynaha waddanka ukreine ayaa waxa uu sheegay ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu gaar ahaan baarlamaanka waddankaasi uu meelmariyey sharci mamnuucaya in ururada diimeedka ey xiriirkala leh xukuumadda moscow inay ka howlgalaan gudaha waddankaasi sidoo kale baarlamaanka waddankaasi waxa uu meelmariyey sharci u ogolaanaya in ukrein ay ku beeri karto maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee i c c qodobadan waxay ka mid yihiin qodobadii markii horeba ruusha uu dhibsaday oo uu ku weeraray waddankan iyo ukrain saaxiibyaal qodobadaasi waa kuwa hadda aan idinla hadlayno ugu door garoon wararka caalamka bal halkan isha ku haay isla markaana rukumo si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey ee wararka adduunka iyo bara